hogamiyaha ruug cadaaga ah ee Malaysia Anwar Ibrahim ayaa loo dhaariyay xilka raysal wasaaraha kadib 25 sano uu raadinayay xilkaasi laba jeerna iyadoo loo xiray. Waxa uu ballan qaaday inaan wax mushaahara ka qaadan doonin dowladda oo uu xoogga saari doono la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habaynta dhaqaalaha. Boqorka Malaysia ayaa Anwar Ibrahim u dhaariyay hogaminta dowlad cusub. Arrintani ayaa timi kadib maalmo uu taagnaa khilaaf ku saabsan cidda dhisi doonto xukuumadda cusub kadib doorashadii 7-daadkani ka dhacday Malaysia. Xisbiga uu hogaamiyaa Anwar Ibrahim ayaa helay codadka ugu badan baarlamaanka cusub, balse waxa uu ku guuldareystay inuu gaadho aqlabiyadda looga baahnaa si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Wadaxaajood socday 5 maalmood oo ay asxaabta kala duwani ku doonayeen inay dhisaan xukuumad wadaaga ah ayaa ugu dambeyn fashilmay maadaama ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta dalkaasi. Boqor Cabdallah ayaa ugu dambeyn loo daayay go'aanka ah inuu xal ka gaadho khilaafka siyaasadeed ee hareeyay Malaysia. Waxaanu fursad siiyay Anwar Ibrahim wa Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed Xudeyfi, wararka laanta afka Soomaaliga telefishinka CBA. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سمع ما شاء الله سيح ما عادكوش بصي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا